kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo sabti ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa looga hadlay kulankii dhex maray madaxweyne farmaaji axmed madoobe islamarkaasina ishor fadhiistay madaxtooyadana kuwada kulmay shuruudo culus oo lagu xiray madaxweyne farmaajo in shirka saddex geesoodka ahi uu ku furmo magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ahi kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka gaar ahaan sidii uu u qabsoomi lahaa shirka dowladda dhexe ee jubbaland iyo puntland wararka ayaa sheegaya in kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada lagu soo qaaday caqabadaha horgudban ama ku horgudban shirka magaalada muqdisho ka furmaya oo shuruuda uu ku xiray axmed madoobe islamarkaasina maadaama madaxweyne farmaajo uu ballamo horay aad u waaweyn uga baxay ilo wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha soomaaliya iyo hogaamiyaha jubbaland ay ka wada hadleen arrinta ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka gedo islamarkaasina ay ka gaareen xal hor u dhacahi maadaama madaxweyne farmaajo uu huli ku adkaysanaya in si deg dega ciidamadaasi halkaas ugu soo saaro gacantana loo geliyo jubbaland madaxweyne axmed madoobe ayaa isagana ku adkaysanaya inta ciidamadaasi aan laga soo saarin gobolka gedo oo sida sharci darrada ahi dowladda federaalk soomaaliya ciidamo aad u fara badan ugu daabushay ee uusan shirkaasi geli doonin sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in arrintaasi loo saaray guddi gaar ahi oo min hal xubnood ahi kaas oo ka shaqaynaya sida xal waara loogu gaari lahaa arrintaasi gobolka gedo si kastaba ha ahaatee waxaa weli caddayn in la qabanayo shirka madaxweyne farmaajo daniye axmed madoobe ka hor inta aan la xalin arrinta gedo iyo inuu qabsoomayo kadib maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada muqdisho ka socdo shirar gooni gooni ahi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka walow oo dib u dhac ku yimid furitaankii shirka saddex geesoodka ahaa dowladda soomaaliya jubbaland iyo puntland si kastaba ahaatee madasha xisbiyada qaran oo ayagana shal hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen shirkaasi waa in laga soo wada qaybgeliyaa dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda oo ugu jeedaan dhammaan qof kasta oo siyaasadda lug ku leh mucaaradka xisbiyada ahi dhinaca kale madaxweynihii hore soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan oo diray fariin muhiim ahi ka hor furitaanka shirka magaalada muqdisho madaxweynihii hore dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka mudane cabdiqaasim salaad xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga u dhexeeyo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka cabdiqaasim salaad xasan ayaa kula taliyey madaxda dowladda dhexe iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada gaar ahaan puntland iyo jubbaland in xalka laga abaaro dhanka wanaagga ahi wada shaqaynta iyo isu tanaasulka si loo gaaro horumar la hiigsanayo ayuu yidhi sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka 4.5 islamarkaasina dalka loo jiheeyo doorasho dadweyne si ay shacabka wax u doortaan 4.5 awoodda qaybsiga beelaha waxa ay ahayd arrin muddo kooban loo baahnaa in ay ahaato oo qabiil iyo waxaasi ku dhismin haatanna waxaa loo baahan yahay in loo gudbo doorasho dadweyne si shacabka ay u doortaan qofka ay doonayaan ayuu yidhi cabdiqaasim ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladdooda islamarkaasina ay ku kalsoonaadaan si looga gudbo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu iminka ku jiro hadalkan madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan magaalada muqdisho ay shirar wada tashiyo ahi ku leeyihiin madaxweynaha soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada jubbaland iyo puntland taas oo weli furmila sababo ku aadan ismariwaa u dhexeeya labada dhinac dhinaca kale booliiska magaalada beledweyne oo amaro cusub soo rogay taliska booliiska magaalada beledweyne ayaa soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo gaadiidka muraayadaha madow ama loo yaqaano reensalka taliska ciidamada booliiska beledweyne ayaa ugu digay dhammaan gaadiidleyda ka shaqeeya gudaha magaalada beledweyne iyo kuwa soo galaba waxaana ay sidoo kale ka digeen inaan wax gaadiid ahi la dhigi karin inta u dhexeysa bacadlaha iyo afafka hore ee xarunta maamulka gobolka si kastaba ha ahaatee habeen hore ayay ahayd magaalada beledweyne in lagu dilay gudoomiye deegaan gudoomiye ka ahaa islamarkaasina raggii dilay mid ka mid ahay la dilay asna la dhaawacay magaalada beledweyne ayaa waayadii u dambeeyey aad u deganaa islamarkaasina mararka qaar ayaa waxaa dhaca dilal qorshaysan islamarkaasina raggii dilay baxsan jireen si kastaba ha ahaatee raggii habeen dhaweey dilay gudoomiyaha ayaa midna la dilay midna la dhaawacay sida wararka lagu sheegay baalla xasaasiya oo laga qoray damaca farmaajo iyo dhaqankiisa iyo dalka xaaladda oo ku sugo madaxweyne farmaajo ma wuxuu dowladnimada u haystaa shirkad ganacsi uu asiga maamulo islamarkaasina sida uu doono oo yeelayo waxgaradka iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed oo la yaaban siyaasad xumada iyo garasho la-aanta maamul ee madaxweyne farmaajo ku dhaqmayo muddada uu talada dalka hayay
waxaa in badan oo bulshada isweydiisay haddii madaxweynihii qaranka fashil amni yimaado uusan la xisaabtami karin dadka ugu wakiilka ahi amniga haddii masiibo dhacdo oo dadka Soomaaliyeed argagixisada xasuuqda uu ku faanayo inuu yiraahdo waan ka xunnahay ama tacsi ayaan diraynaa sidoo kale uu ka aamuso dhowr qarax oo dad Soomaaliyeed lagu halaagay ayuu madaxweyne farmaajo ka aamusay isla markaasina baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed af labadiisa yeereen oo ay yiraahdeen madaxweyne farmaajo kama tacsiyeyn dadkii boqolka ka badnaa ee la xasuuqay asigoona tacsi dalka dibaddiisa u diraya haddii dowladnimada Soomaaliya noqoto qabiilo isku duula oo bartilmaameed laga dhigto qowmiyado gaar ahi madaxweynaha ma wuxuu u haystaa dowladnimada shirkad ganacsi gaar loo leeyahay oo aysan mas-uuliyad ka saarneyn cabsida shacabka la nool yihiin oo ah midda ugu imaanaysa argagixisada dalka madaxweynaha miyuusan arkaynin heerka faqriga ay la nool yihiin oo ay jiraan shacab Soomaaliyeed oo aanan haysanin waxay cunaan isla markaasina qaarkood baahi gudaha magaalada Muqdisho ugu dhimanaya madaxweynaha miyuusan arkaynin xaaladda caafimaad ee liidata oo ay dadka ku la nool yihiin oo daqiiqad waliba ruux Soomaaliyeed asagoo kaalmo taageero raadinaya social media muuqaaladooda lasoo dhigay isla markaasina dhahayo dowladda waxba nooma qabanin oo waxaan u baahanahay in walaalahay ay na caawiyaan ama askari ha ahaada ama sargaal howlgab ahi madaxweynaha miyuusan arkaynin halista uu dalka ku jiro suuragalna tahay in dagaal gacan ka hadal ahi dhacdo taasoo dalka dhaxal siin karta burbur iyo in Soomaali ay mar kale kala tagto madaxweynaha miyuusan arkaynin dowladaha caalamka oo mid waliba danteeda gaarka ahi iyadoo raadinayso una fududahay in ay Soomaaliya burburiso oo dad muuqa Soomaali ka ah iimaan lahayn qalbigana ajnabi ka ah in uu dalka kula leeyahay isla markaasina aad shaqaalaysiisay intaasi haddii uu madaxweynaha og yahay maxay tahay Fahad Yaasiin oo ku fashilmay hoggaaminta sirdoonka qaranka oo sirtii ugu cusleednisa xifdin waayey isla markaasina dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u arkaan ruux kala geynaya shacabka dhibaatada u horseedayo dowladnimada muxuu mas-uuliyad ugu sii hayaa dowladnimada dalka mise madaxweyne maba baraarugsanid oo dowladnimada waxaa u haysataa shirkad dhaxal aad u leedahay isla markaasina uu kula maamulo Fahad Yaasiin jeneraal Cabdalla Cabdalla taliye ku-xigeenkii hore ee NISA wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin dowladda ka shaqaalaysiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab caddeynteedana waa la hayaa ama madaxweyne farmaajo waa uu haystaa oo tusaale ahaan ayuu u soo qaatay waxaa isqarxisay gabar shaqaalaha dowladda ka tirsaneed qaar ka mid ahna xabsiyada dalka la geeyey kadib markii la ogaaday inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab Fahad Yaasiin iyo farmaajo waa wada og yihiin in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dowladda u shaqeeyaan isla markaasina aysan daacad ka ahayn in halkaasi ay sifeeyaan haddaba iyadoo muddo xileedka madaxweynaha ay ka dhiman tahay muddo ka yar 5 bilood farmaajo ma ka faa'iidaysan doonaa fursadda uu isaga beri yeeli karo wixii dhacay oo maafiyada ku wareegsan dowladnimada ma ka hor wareejin doonaa Soomaaliya istaagtaag uma baahnee waxay rabtaa mas-uul u naxo ka damqada dadka iyo dalka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud markii fashil amni yimaaday saaxiibkiisii uu jeclaa marna uu u dhawaa qaraabo uu la ahaa wasiirkii amniga qaranka ayuu ku qasbay inuu iscasilo maadaama uu fashilmay si shacabka u moraal jabin maanta iyadoo dalka dhan ka qaylinayaan jaajuuska weyn ee reer qatar ee wadato Fahad Yaasiin muxuu isku casili la'yahay mise madaxweynaha adigaaba ruuxaaga jaajuus shisheeye ah oo kursiga waad ku qaraabanaysa siyaasadda saaxiib joogta ah ma lehe ee dana joogta ahi ayay leedahay waa in isbeddel yimaadaa aragtidan ma aha mid ay ka turjumaysa calan sida media waxaa qoray ama soo diyaariyay siyaasiga caanka ahi Cabdirasaaq Cali Faarax fadlan nala joog dhinaca kale wasiir Goodax Barre oo cadeeyey sida laga yeelayo ardayda Puntland oo aan gelin imtixaanka qaranka sii hayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda kaga aadan ardayda wax ka barata iskuulada Puntland ee aan ka qayb gelin imtixaanka shahaadiga ahi waxa uu mar kale wasiir Goodax Barre sheegay in marnaba aysan dhici karin in shahaado la siiyo arday aan gelin imtixaanka dowladda islamarkaasina ardayda Puntland aan la siin doonin shahaadada dugsiyada sare madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayuu ugu baaqay in aan la siyaasadeynin imtixaanka iyo waxbarashada caruurta isaga oo sheegay in uu aad uga xun yahay in ardayda Puntland aysan helin shahaadada ugu dambeyntii waxa uu sheegay in sida ay doonayaan madaxda Puntland ee la xiriirta qaadista imtixaanka ay wax badan oo kale meesha ka bixi doonaan uuna imaan doono tafaraaruq waxaana uu Puntland ugu baaqay inay qaataan buugaagta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada bixinayso.